هذه قوب ك ضد ولي لقول لا هي فتهاده وبيجا مجرده بلد وين وكفتهاي يا كسعودة جدهان قبل كهيران يادو دينا عكلنا ساكي لقوة دو إن قبل كهيران يتجان حمنو كمدي هاي مدحينها مامل كهير شبل اللي محمد عبد واري وركاس وحينو هي عبد القادر محمد ولي وحا بعد قبل جوها يا قار كمبيده ضد كيسارنا دون تيكروج متي فتهاده وشبل اللي مجرد بلد وين حرنتو قبل كهيران كواس وآل ولي هلقو هيرين نورل يجري qaar kamid ah dadka as oo ay masuuliyiin kamid ahaayeen ayaa shalay la soo badbaadiyay halka qaar kood wali lagu laayay isla markaana eheladooda iyo masuuliyiinta maamulka Hirshabeelle ay ka walaacsan yihiin haatan ayaa wali waxa socda gurmada kala duwan oo lagu baaday goob iyo nolol iyo geere intaba dadkii saarnaa doontaas kuwaas oo la sheegay in in ka badan 10 ruux ay geeriyoodeen 20 kale la soo badbaadiyay waxaana gudi loo xirsaaray inay gurmad u sameeyaan isla markaana dadkaas ay baaday goob oo golaal noloshooda geeridooda ay wali wadaan iyagoo wata doomayn dheereeya in markaas dadkaas ay soo badbaadiyaan gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiraal Sheikh Hussein Ismaan Cali oo si gaar ah ula hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxay gurbada kala duwan ee dadkaas lagu baaday goob iyo waliba saameyntii ee reebtay doontii ku qalibantay biyaha dhexdeeda ee fatahada wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne gurmadkaas waxaan rajaynaynaa sida hadda qaalibka ah oo dadka reer guurka iyo qaana qofku weydii ma kuu qaado haddii nafsku jirtana qofkaasi waxa waaye marka soo duu kow soo aada waa saldaynaa hadduu intanadii hoos u aada qofku waxa la baxday laga helaa laga yaaba joori ma weli joori laga helaa laga yaaba afbari laga helaa laga yaaba marka xiriiraan sameey ilaa noocaas oo dadka raadidaas oo qaabkaas oo dadka dib ugu raadinay waa sameey waa socotaa insha allah jiraadaado marka maalmahan gurmadka fadhina tacsiina toor waa noo taala runtii tiraaya oo naxdinna waaye marka insha allah oo soomaali inta soo tirtaan uga tacsiinaya gaar ahaan riis jiraan gaar ahaan qoysaskii dadkaas ay ka dhexeen weliba hadda waxaa jirto doonta dadka ee maamulka si yaada laga hadlo maamulka ni maayo marka xataa waxaa jira qaarkood ay soo gaarayaan oo la laayahay idan falo doonta wax soo raacan adaa jirta marka lama qiyaasi kara marka doonta marka soo raacan dadka qiyaas la'aan iska soo raacan maamulka waa doonta waxa waa doon iska shacab dhinaca kale waxaa jira gurbadyo kala duwan oo markaas la doolayo in la gaarsiiyo lagula caawiyo dadka markaas ka barakacay fatahada ugu Shabeelle iyo kuwa weli ku go'doonsan gudaha magaalada Beledweyne hayeeshee ay jiraan dhibaatooyin kala duwan kuwaas oo aan saabixi karin in gurbad degdeg ah dadkaas la gaarsiiyo waxaa la ka mid ah xiritaanka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne kaas oo saameyn ku yeeshay roob maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Beledweyne gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiraal waa Sheikh Hussein Ismaan Cali ayaa waxa uu sheegay in arintaasi ay sabab u tahay in garoonka markaas uu xiray isla markaana roobkii ka dhacay Beledweyne uu saameyn ku yeeshay taasoo hakad gelisay gurmada kala duwan ee soo gaar lahaa dadka reer Beledweyne waxa uu la sheegay in soo kale ay jiraan kulamo ay la qaateen hay'adaha ka howlgala gobolka Hiraal si loo caawiyo bulshada ka barakacday fatahada wabiga Shabeelle oo gudiga shubay wala magacaabay insha allah de anaga ma fikirin hadda hay'ad iyo hadda yar oo yar hadda ayaa soo gaar gaar waa jira maanta fikirka shalay sidaan sheegnay qadar daar dhis qolo jira la kulmay alxamdulillah maanta waxaanu waxaanu keenay 300 qoys oo yar dunis waxyaaba sheegno keenay raashina ee dirna rabnaa inaan soo hadii dadka buushasha meelaha ka dhigo inaan siino inaan diiday rabo marka si kastaba dhibaatooyinka dhanka nolosha ee ka jira magaalada Beledweyne iyo tuulada hoostaga ayaa aad u sii kordhaya waxaana gudiga gurbadka fatahadaha oo ay dhawaan magacaaday ama uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre shalay ay si toos ah u sheegeen in qatar weyn ay ka jirto magaalada Beledweyne isla markaana sidoo kale ay saamixi karaan gurba degdeg ah la gaarsiiyo soo la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne xilligan uu yahay mid xiran waxa ay la shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen in si walba ahaataba gurba dadkaas ay la gaaraan dowladda Soomaaliyeena dhinaceeda waxay caalamka ka dalbateen kaalmo degdeg ah lala soo gaaro
dadka ay saameynta xoogan ku yeesheen fatahaada. Cali Xasan ayaa inoo haya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaad ka sameeyeen deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, isla markaana dadka ku nool gobolladaas ay u baahan yihiin gurmad wadajir ah. Waxa uu ugu baaqay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka inay qayb ka mid ah mushaaraadkooda ugu qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowlad ahaan dhinacooda kaalintooda ay ka qaadan doonaan, sidoo kalena ay beesha caalamka la hadli doonaan arrimaha la xiriira fatahaadaha iyo sida dadka ay saameeyeen loo caawin lahaa, isagoo ugu sii baaqay inay isku diyaariyaan beesha caalamka gargaar ay u sameeyaan dadkaasi ay saameeyeen fatahaadaha. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan kaalintooda kaga aadan u gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Aan soo jeediyo xukuumaddu ha bilaawdo iyadu inay mushaarkeeda wax ka goyso. Meeshaan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah in iyaga naftu xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan biri ama biri dambe oo arrintan ah, iyaguna ay mushaarkooda ka gooyaan lacagtii ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas su-aalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxa loo baahan yahay, kulliba ganacsatada noogu jeeb weyn, iyaga percentage kama rabno, waxaan ka rabnaa wax alla waxay hayaan inay geliyaan. Culimada naftigooda ma jeeb yara. Marka haddaan intaa isu geyno, waxaan aaminsanahay iyo diyaas barahaba waxaan aaminsanahay haddii aan samayno mekanism qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparenty ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno wax badan ay ku darsan karaan. Beesha caalamka annagaa raadinayna, cid alla ciddayna garab taagan oo gacanna siinaysana waa soo dhaweynaynaa insha allah, waan raadinaynaa haduu ilaahay raadi. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa fatahaado ka sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoon webiga Shabeelle fatahaad uu sameeyey lagu laweysan yahay dad uu qaaday oo isugu jira mas-uuliyiin shacab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna ayaa ka wada hadlay qaabkii ciidamada magaalada Buux dhaafiyey toddobaadkii ugu dambeeyey ee ka kala imaanayay dowladda dhinaceeda iyo hoggaanka Ahlusunna oo weli ku kala aragti duwan hab dhismaha maamulka galmudug looga saari lahaa magaalada, isla markaana xaalad deganaansho ah ay u dareemi lahaayeen dadka ku nool magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa kulan la qaatay hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo ka dhacay xarunta Inji ee magaalada dhuusamareeb waxaa looga hadlay sidii ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna loogu celin lahaa xeryaha markii hore laga soo saaray, isla markaana laga dhex saaro gudaha magaalada, kuwaas oo soo galay kadib xiisadii siyaasadeed ee magaalada maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd, taasoo u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna. Sidoo kale kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga hadleen arrimaha la xiriira guddiga doorashada galmudug, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda maamulka galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ay kala magacaabeen laba guddi doorasho oo kuwaas oo maamulaya dhismaha maamulka galmudug. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ku heshiiyeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna la geeyo xeryahooda, isla markaana amniga magaalada lagu wareejiyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna waxa ay yeesheen kulamo, kuwaas oo badankood aan waxba ka soo bixin, waxaana kulankii ugu dambeeyey oo ay dhowaan yeesheen uusan ka soo bixin wax natiijo ah, taasoo keentay in Maxamed Shaakir uu magacaabo guddi la mid ah tan ay magacaabday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana dhinac kasta guddigiisa uu wadaa shaqada dhismaha maamulka galmudug iyada oo ay magaalada ku wada sugan yihiin. Magaalada ayaana la celcelisay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo ay dowladda Soomaaliya geysay, iyo sidoo kale
أهل السنة أو أيقنا دولاجة مقالة كسو حرية إذا ما كمدا كوة دا كواز أو هري مقالة لغة ساري كديمر كي لغوري جي إذا دولة دا سماريا إي جيسي مقالة دا سي قلها أمان كا قرامة دا مدوبي عيا مدح دا دولة دا فدرال كاهي سماريا وحاو أغد ديجي إن ay isoo ristaa ku sameeyaan shaqada gudiga cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya fadhi uu golaha amniga qaramada midoobay sharci ku yeeshay magaalada New York ayaa waxa warbixin looga dhageystay xubna kamid ah gudiga cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya golaha amniga ayaa Soomaaliya ugu goodiyay inay ka fiirsan doonaan dhaqaalaha badan ee beesha caalamku siiso oo lagu taageero amniga Soomaaliya hadii aanay la shaqeyn gudiga qubarada qaramada midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabateynta saaran Soomaaliya kulan ay yeesheen golaha amniga ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya ee xilligan taagan dalalka Mareykanka, Germany iyo France ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda Soomaaliya inay la shaqeeyaan gudigan una ogolaadaan in dalka ka tagaan waa in dalka ay yimaadaan oo howlahooda qabsadaan waxa ayna tilmaameen in aysan madaxda Soomaaliya ka aqbalin in in ay u soo diraan amarro iyo shuruudo cusub oo ay warqad ku soo qoreen golaha ayaa waxa uu ugu horeyn dhageystay warbixin ku saabsanay Soomaaliya oo uu soo gudbiyay safiirka dowladda Belgium-ka u fadhiya qaramada midoobay oo warbixintiisa ay taabatay dhinacyo badan qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxqabadka muhiimka ah ee gudiga xeelereyaasha la socodka cunaqabateynta Soomaaliya oo uu golaha sameeyay safiirka Belgium-ka ayaa xusay in waxyaabaha ay gudiga la socodkooda ay guulaha ka gaareen ay ka mid tahay hoos u dhigista dhoofinta dhuxusha iyo la socodka hubka si uusan u gelin gacanta kooxda Al-Shabaab waxaa sidoo kale warbixinta lagu yiri golaha waxa uu xoogaa horumar ka sameeyay ogaanshaha xogta dhow ee dhaqdhaqaaqa hubka Soomaaliya waxana ay golaha soo bandhigeen culaysyo badan oo ka haysta dhinaca dawladda Soomaaliya taasoo keentay in golaha amniga uu dawladda ugu baaqo in gudiga cunaqabateynta waa gudiga la socodka cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya loo fududeeyo shaqadooda